ogolaya subxaanahu wa tacaala bidaayadeedii hore intaan taxriimkeedaba la gaarin. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعٌ لِلنَّاسِ وَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِنْ نَفْعِهِمَا. آيَدَاس كو آد ياد كو كوبن معنى آد أبلارن با إلهي كغور رمي سبحانه وتعالى وحيكا وريسنيان وحيك ويدينيان وحيك خبر ضلبيان خمرها iyo khamaarka ama turubka ama ma arkaysa waxyaabaha dakaasiinooyinka lagu isticmaalo magacanta kala duwan leh, wajiyaalka kala duwan loo isticmaalo, nooc kasta oo uu noqdo oo lacaga lagu kala helo, midka warqadaha lagu qoro, midka internetka lagu isticmaalo, midka kombiyuutarka loo isticmaalo, midka shaxda ah, midka dubnada ah, midka turubka ah, midka xarashow maraxa ah, midka maxaan ku iraahdaa haadi chokarka la yiraahdo, sida loo isticmaalo, waxay doontaba ha noqotee xoolaha habka lagu soo xasiliyo, iyo waxay kaa waraysanayaan iyo khamrada. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa tiraahdaa waxaa ku sugan dembi aada u weyn, waxaa kaloo ku sugan waxtar. Waxaa labadaas markii la sheegay hadalka koobaad qaybta hore oo aad dembi weyn baa ku sugan iyo waxtar baa ku sugan, isma le'eg haddaa isu miisaantid, lama oran waxtar iyo waxyeellaa ku sugan, lamana oran waxtar badan iyo waxyeello badan baa ku sugan. Waxaa la yidhi waxaa ku sugan waxyeello badan, dhibaato badan kow iyo waxtar. Marka saddexdaa waji oo midkood arrintu ay u soo bixi lahayd in la yidhaahdo labadaba waxtar iyo waxyeelay wada leeyihiin, iyo in la yidhaahdo waxtar iyo waxyeello badan bay wada leeyihiin, iyo in la yidhaahdo midkood baa waxyeello badanna way leeyihiin waxtarna way leeyihiin oo aan badnaantii ku jirin, midka Ilaahay qaatay ka waran oo bal si fiican u fiiri, dhibaato badan baa ku sugan, waxtarna way leeyihiin. Intaas aayadda macna cad oo laga fahmayo weeye. Haddii lagu yirid shaygaasi waxtarna waa leeyahay, dhibaato badanna waa leeyahay, waxaad aayaddaas ka garanaysaa marka labadaa shay inay kala rajaxan yihiin, keebaa ar fiican? Ma in waxtarka loo xishaa mase waa in dhibaatada badan laga digtoonaado? Macnaha caddi waxa weeye dhibaatada badan in laga digtoonaado hadday waxtar meeshii yahay laakiin dhibaato badan ay taalo in laga joogo. Laba, inta alla kuma dayno ugama tegina, wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, arrintii waaba lasii xoojiyey, dhibaatadooda dembiga ka rati maaya baa ka sii xoog badan, wax badanna ka badan intuu uu ka badan yahay ilaahay baa og cadadkeedu u yahay, laakiin iyadaa wax badan ka badan manfacada ay leedahay. Haddana arrintii markii horeba la tilmaamayba haddana lasii xoojiyey oo aad loo sii caddeeyado damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa baa lagaga dhigay. Marka arrintii aad bay u sii caddaatay halkaa markii la joogay. Weli aayadda aljazmi lama gaarin go'aanka ugu dambaysa ka qaadata khamrada iyo wixii maandooriyaah oo ciwaanka wata. Waxaan hadalkaa u leenahay khamrada ugu bilaabanaynaa, maandooriyayaalku khamra keliya ma aha, waa badan yihiin. Khamradaa ka mid ah, sigaarkaa ka mid ah, tubaakadaa ka mid ah, irbadaha la isku duro baa ka mid ah, kiriniyaalka qaarkood loo isticmaalo baa ka mid ah, wax aada u fara badan, waxyaaba ma arkaysaa inhalinka, waxyaabaha dadku ay neefsadaan baa ka mid ah, oo maaragtay ay qaataan baa ka mid ah, aad bay u fara badan yihiin. Marka waxaan arrintan marka u leenahay oo aan khamrada ugu bilaabanaynaa ciwaan bay u tahay sheekadaas oo dhan. Daliilkeedana qisada saxiixul bukhaari ku taal iyo fathul baari iyo uu ka hadlay alxaafid ibn xajar alasqalaani markuu qisadaa ka warramayay hadalkii cumar buu usoo qaatay bukhaarina sidaasuu aada ugu dadaalay. Markaasuu wuxuu yidhi alkhamru maa khaamara alcaql, hadalka cumar ibn alkhaaab isagoo raba ninkii ahaa moogtay daa'iman mulhamka ahaa ilaahay subxaanahu watacaala had iyo jeer tusi jiray waxyaabaha xaqaa'iqda ah oo ilaahay ku kala saaray yacni xaqa iyo baatilka. Khamra waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii caqliga dooriya oo bedela, caqliga wixii mugdi ka dhiga, oo markuu caqligu fishankiisa iyo aragtidiisa ay sidaa u caddayd, wixii daboola baa khamra la yidhaahdaa.
marka khamradu ciwaan waxay u tahay wax kasta oo maandooriye ah saasaanan rabin marka inaan waqti badan ugu bixino geed walba magac ugu yeelo waxba ugama baahnin inaan iraahno jaadku muxuu yahay inaan iraahno sigaarku muxuu yahay inaan iraahdo hebel muxuu yahay waqti badan inaan ku bixiyo uma baahnin ciwaankaasaa igaga filan hadalkana khayrul kalaami maa qalla wadal warku wuxuu qiimihiisu yahay wixii waxna tusaya iskana kooban oo dadku ay qaadan karaan marka aayadaasi marka waxay tustay shaygii meel cad bay ka abaartay haddii dhibaatadeedu badan tahay in la garto oo laga fogaado markaa kadibna dad baa weli dadkii intii badnayd saxaabada ahayd markaa waa ku baraarugtay inkastoo dhibaato badan dadkii waagaa noolaa ay u qabeen cabitaanka dhul kulul baa lagu noolaa dagaalo badan baa lagu jiray nolol macmacaan badan iyo alaabooyin badan ay ku faakahaystaan ma haysan haddii dad loo fasaxayo ama loo sii daynaayo dadka ugu baahida badan bay ahaan lahaayeen duruuftii ay ku noolaayeen maca daalika iyagoo sidaa u og oo noloshooda ay aada ugu adkayd haddana markay aayaddaasi soo degtay dadka badankooda way ka tageen laakiin weli way sii jiitamaysayo dad baa waqhtiyaalka munaasabaadka iyo cabbaayey oo ma arkaysaa ku aadanaa aayaddii ka sii horraysay oo ayaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun walaa junuban ilaa caabiri sabiil aayaddaasaa awal ka sii horraysa gogoldhigu ahayd oo salaadaha awqaadooda iyo dadku ay ka fogaadeen ugu yaraan tani marka warkii waa sii caddaysay kadibna aayadda suuratul maa'idaa soo degtay inama alkhamru waalmaysir ilaa aakhiriha inay xaaraam tahay fajtanibuuh go'aan adag baa markaa soo degay ka fogaado agagaarkeeda ayaan laydinku arag ha cabinina maba la odhane waxaa la yidhi iyadana aayaddaasi say culays u leedahay fajtanibuuh ka dheeraada macnaha cabid keliya ma ahee ha cabinina oo ha ku dhaqminina oo ha gadanina oo ha ma arkaysaa dadka isticmaalaya ha la shawrinin oo meel ha la fadhiisanina sinayay agagaarkiina u iman marnabaya idiin soo dhowaan maxaa yeelay ha cabinina waa eray kooban oo ah shaygaas koobkaasi hadda waa hor yaalla biyaha ah ha cabin waxaa igu filan hadde waa ka halkaasu yaalla haysku taaban laakiin ka dheerow macnaheedu waxa weeye hadduu xaaraam yahay agagaarkii meel lagu haayaba inaadan agtegin miiskaasba inuusan iman karin ha cabin keliya sheekadu ma taagna taasna inaan fahamno waa lagama maarmaan arrinta kaloo yaab kale waxay tahay innama alkhamru waalmaysir maysir waalaslaam la garayay labadan markii hore waa la ysku xiray oo khamrada iyo waxaa isku xiran waxa gaambalinka la yidhaahda ama qimaarka waxa la yidhaahda baa isku xiran aayaddan dambe ee qisada lagu xarimi doono ilaahay wuxuu raaciyay arrin kale oo alaslaam aslaamkana waa waxyaabihii asnaamta loogu isticmaali jiray maxaanku idhaahdaa qorituurashada iyo inay ku amraan ama ku nahiyaan ama maarkay haddaad rabto gabadhaa inaad guursatid baalkaasaa isticmaalaysaa waa tuuraysaa kii ahaa ku dhaqaaq hadduu kuu soo baxana waad ku dhaqaaqi kii odhanayay ka joog hadduu soo baxana waad ka joogsan aslaamtu waa wixii shirkiga ahaa marka maxaa shirki loola xiriiriyey khamrada markii laga hadlaayay iyo qimaarka shirki maxaa loola xiriiriyey arrin aad u culus weeye culummadu way ka hadla waxay yidhahda waxaa loola xiriiriyey arrintan iyada ah yacni culayska ay leedahay waxa ay keenaysaa haddii yacni aslaamtan iyo waxaani lafteedu waa maandooriye kale qofka caqiidadiisii bay doonisay aslaamtan laguu sheegaya qofka caqiidadiisii iyo aragtidiisii oo dhan fitradii mustaqiimka ahayd oo ilaahay ku abuuray halkaa ku aadanayd oo ma arkaysa ilaahay wajahaysay baa dhinac kale loo jeediyey intii la khamraysiiyo waxaa la yidhi wax kale caabo waxyaabaha kale oo arrinta ku jira waxay tahay khamrada iyo qimaarku waa waxyaabaha ugu dhaqsaha badan oo qofka ilaahay cibaadadiisa ka dooriya oo ka leexiya walidaalika aayadda ka dambaysa ilaahay wuxuu yidhi yacni khamrada isagoo ka hadlaaya khamrada iyo qimaarku waxay idinka jeedinayaan oo idinka mashquulinayaan dikrigii ilaahay iyo salaadda saasay idin gelayaan marka taasina waa qodob kaloo aan rabnay inaan meesha ka cabbirno intaasi xaaraantinimadeeda oo cad weeye waxaa kaloo marka meesha ku jirta aayaadku intaan ay caddeeyeen garanaye kuwa kale oo aayaadku aysan caddayn oo magcantaa kale leh maxaa iyaga daliil u ah daliil waxa u ah in ay daraf ka tahay qur'aanka ilaahay wuxuu leeyahy maa faradnaa fi lkitaabi min shay kitaabka shay kagama aanaan tegin
haddii la rabo shay walbana in magaciisa la raadiyo laga heli maayo, laakiin waxaa laga helayaa shay uu soo hoosgelayo madalla u ah shayga wax alla wixii isku xukunana marka saasay isu raacayaan. Qur'aanku halakan marka maandooriyu xarimay, waxaan aynu ka hadlaynaa qaacidadii maandooriyinimadu ma soo gelaysaa mase ma soo gelayso? Jawaabtu waa soo gelaysaa weey, hadday soo gashay xaaraan bay noqonaysaa. Laba, qur'aanku wuxuu xarimay wax alla wixii khabaa'is lagu magacaabo, khubthi wixii la yimaada oo qurun ah. Khubthigu waa qurun, khabaa'isna waa qurunkii oo lasii jamciyey oo la badiyey, qurunyaal oo dhan buu xarimay. taasna waa tan suuratul acraaf ilaahay kaga warrabay oo nebiga calaamaadkiisayba ka mid tahay, alladiina yattabicuuna rasuula annabiya alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi ltawraati waalinjiili yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum aطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. nebi maxamed calaamaadkiisii waxaa ka mid ah oo kutubihii hore ku taallay, oo injiil ku taallay, oo tawraad ku taallay, oo laguba yaqaanay, waxaa ka mid ah calaamaadka ugu waaweyn oo lagu garto nebigan, haddii isaga lagu garanayana diintiisaba calaamaadka ugu waaweyn iyo shacaa'irta lagu yaqaan iyadana waxaa weeyaan tayibaadka, waxa wanaagsanna wuu xalilayaa, waxa xun oo dhanna wuu xarimayaa. calaamaadka lagu yaqaan bay ka mid tahay. walidaalik xataa nebiga dhaqankiisa dabiiciga ahayd waxaa ka mid ahaa marka uu leeyahay xubiba ilaya min dunyaakum aطiibu wاnnisaa wajucilat quraةu cayni aلsalaah. adduunyadiinan aad haysataan noocyada badan idinla leh oo qof waliba wax ka jecel yahay, anigu waxaa layga jeclay si aan ugu jeclahay haweenka iyo uduga, xalla wixii uduga haweenkuna waa wax wanaagsan. haddii adduunyada dhinac markii laga fiiriyo, haddii waa bani aadamkii qayb ka mid ah, wax la jeclaysta waxa ugu qiimaha badan weeye oo dadka ah, dad weeye ma arkaysa? naftii baa ku degaysa, waa qofkii kuu kaalmaynaya, waa jirkaagii qayb ka mid a, iyada xagga iska dhig. laakiin wixii kaleo adduunyo yaallay wuxuu ka sheegtay tayib, wax udgoon, wax tayib ah oo udugiisa uu fiican yahay, oo wixii ama dhar ha noqoto ama jirka ha noqoto ama meesha la degayo iyo degaanka lagu nool yahay ha noqoto, atiib udug ma garanaysaa? waxaa ka soo horjeeda qurun iyo wax urayo qadira oo la necab yahay, ma arkaysaa? marka khabaa'is oo dhan bay diinteena islaamku xarimtay, rasuulkaana calaamaadkiisa ugu waaweyn oo isaga lagu yaqaan bay ka mid tahay. waayahay taasina khubthiga ma soo gelayaan waxyaabaha hadda adduunka la yaqaano oo khamrada iyo wixii lamid a. nacam, dhinacii caqliga way soo gelayaan oo waa baabi'inayaan, dhinacii qurunkana waa soo gelayaan. bal waxaa cajaa'ib leh oo ari aada ula yaabaa marmarka qaarkood, dadka diinta waxay dhici karta inay waxun ka fahamsan yihiin ama ay dhici karta inay weli islaamnimadooda aysan macangeg ka ahayn islaamnimo saxa jecel, laakiin marmarka qaarkood u qufraan doona sigaarka iyo tubaakada iyo qaadka iyo howlaha faraha badan calashaan inay iyaga lagu ibtileeyey ama dadka soomaaliyeed inay aada u isticmaalaan awgeed aada u qufraan doona, yidhahda maya qurun ma aha, caynkaa ma aha. oo bal waxaad fiirisaa walaal, oo si sahlan u fiirisaa jaadka maanta lahayo inta meelada u qurmiyey, ilkihii waa qurmiyey, oo afkii waa qurmiyey, oo calooshii waa qurmiyey, oo guriga lagu cunayay waa qurmiyey, oo meel laga fadhiistaa lala iyo isagii baa buuxiyey, adduunkii oo dhan kharibay, oo qurun kale oo soo jiidayaa oo keligii lama cunin karo, waa in sigaar lagu cabbaa, oo qaarkood waa inay khamro ugu sii daraan, oo qaarkood waa inay haween u keensadaan, oo qurun qurun buu soo jiidaya, qurun wanaag ma soo jiido, xisaa saaxiibadii iyo walaalihii unbuu u yeeranaya iyo qaraabadii, yaa qaraabo u ah jaad, yaa i odhan kara jaad baa qaraabo la ah, catar iyo tahaara iyo salaad iyo qur'aan iyo muxaadaraad iyo udug iyo maxaan ku idhahdaa, yaa i odhan kara howlahaas jaad qaraabo leeyahay? qofkee odhan kara. laakiin jaad maxaa ag jooga? sigaar baa ag jooga. jaad maxaa ag jooga? nin af madowba ag jooga, ilkihiisi dhaateen oo saas ah. jaad yaa ag jooga? naaga ag jooga. jaad yaa ag jooga? daraa kale oo walaalihiisoo khamro ay ka mid tahay iyo alaabooyin kale ag jooga. jaad yaa ag jooga? qabiil iyo wax daran oo laga sheekeynayo, dadka laysku caayo laysku darayo ag jooga. jaad yaa ag jooga? salaada in laga tago waqtigiisii la mihinaya ag jooga. jaad yaa ag jooga? dhaqaalihii haweenka in la iyo reerka iyo carruurta ay ku bixilaayeen dhan iyo naftaada inaad isaga ku bixisa ag joogta. jaad yaa ag jooga? inaad ummadda xoolaheedii dhacdo markaa waxaagii oo dhan cunto oo dayn iyo saaq iyo maxaa caddaanba aad ku qaadoba ag joogta. waxaasoo dhan buu qaraabo leeyahay, walaalo leeyahay. ilaahay baan idinku dhaariyay, waxaasi ma wanaag baa mase waa shar? shar weey. imaamu axmed baa nin u yimid hadda ka hor, markaasu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi heesaha buu ka waraysanayay, ma xalaal baa mase waa xaaraan?
moogta. Markaasuu wuxuu yidhi iyo gurba, yacni waxyaabahan la tumo oo muusiqi iyo waxaas, markaasuu wuxuu yidhi haddii ay isu yimaadaan heesta, waxaan aad ka sheegaysid qur-aanka ma la socon kartaa mise maya? Maya buu yidhi. waxaan aad sheegaysaa buu yidhi haddii janno iyo naar loo kala baxo ma jannay aadayaan mise ma aadayaan? Yacni heesahan iyo waxaan iyo meel howlaha jannada gelaya ma yihiin oo loo qaato? markaasuu yidhi maya. adaa isxukumay buu yidhi. marka maxaa maantao dhan i weydiinaysaa ma xalaal baa mise waa xaaraan? haddaysan dariiqa khayrka wuxuu u soconba inaad maantao dhan dadka wareeriso tiraahdo ma xalaal baa mise waa xaaraan? qof waxaa tahay si kale ay xaalku ka yahay, adaa isxukumay. marka jahadkii iyo wixii la mida anigu ka hadli mayno midkoodna oo gaar u taagi mayno, laakiin dhibaatada ay leeyihiin saasaa ka mida. qodobka kaloo meesha aan iyadan odhan lahaa waxa weeye, waxaad ogaataan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu odhanayo macnihiisu yahay man akala thawman aw basalan falyactazil masaajidanaa, qofkii cuna basal ama toon masaajideenna ha nooga fogaado. masaajiddii uu rasuulku faray in salaada loo wada yimaado oo lagu isku wada jamaacaysto, oo bal uu yidhi waxaan jeclaystay in salaada la adimo oo la aqiimo oo kayrkay uu tu oo aan anigu aado dad salaada ka soo takhallufaya oo guryahooda soo gubo, baan hamiyey siday u culus tahay salaada oo jamaacada oo laga takhallufo ama laga harosay u adag tahay. salaadii noocaas ahayd oo qofkii xanuunsanaya xataa isagoo sakaraada laba nin iyagoo ay dhinacyada wadaan la keeni jiray oo salaada lagu si uu salaada usoo xaadiro, qof xanuunsanaya la keeni jiray oo nabi maxamed xataa geeridiisii ugu dambaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunkii ugu weynaa oo la dhimashadiisa ahaa, mar alla markuu indhaha kala qaadaba wuxuu odhan jiray salaadii ma la tukaday? marka salaadii yacni inuu maartay salaadooda oo loo weesaysaya markaasuu sooxaa, markuu indhaha kala qaado salaadii ma la tukaday? maya rasuulka waa lagu sugay ilaa markii dambe nolol uu ka quustay oo uu abuubakar faray inuu dadka salaadii sujiyo inuusan kici karin. salaadii heerkaas ahayd oo isagoo heerkaa jooga uusan ka hari karin. dadka alaabta noocaasa soo cunay oo asalkeed waa xalaal, toon iyo basali waa xalaal, maca daalika urta ay leeyihiin awgeed buu rasuulku wuxuu yidhi masaajideenna ha nooga fogaadeen. maxaa yeelay dhibaatada ay muslimiinta u keenayaan iyo qurunka ka soo uraya hahdaas baa muslimiinta dhibaysa. muslimiinta in la dhibo iyo isagu inuu salaad jamaaca ku tukadana waxaa dhib badan in muslimiinta la dhibo. islaamka meesha isugu timid waa la diiday. walaalayaalow marka sigaar iyo basal iyo toon way yama, bal isbarbar dhigo iyadana aan aragno mawaaqifta ay kala joogaan iyo heerka ay kala yihiin. shaygii xalaasha ahaa baa heerkaa la gaarsiiyey. marka haddii maanta la yidhahdo sigaar baa cabtaa masaajidka ha naga soo gelin, ninkaasi waxaa dhici karta inuu aada u xanaaqo oo yidhaahdo anaa lay fogaynaya kuwa maarkaysa dadka muslimka ka saaraaya oo iyaga keliya isu haysta inay malaa'ig yihiin baa soo baxay, balaayay dadka dabada ka wadaan, waxay leeyihiin sigaar cabay uu soo gelin, dadkay kufri siinayaan. walaalow eray kaba sahlan kii nebi maxamed dadka uu ku yidhi baanu ku nira kaba fudud, maxaad u xanaaqi? ma waxaad u socotaa muslimiinta inaad qurunka aada waddo ku soo daarato? ka daaha dhibin dadka muslimiinta ah, macnaheeduna masaajid ha aadin maahee. nin daahiraa tukada bay soomaalidu yidhaahdaan adoo nadiifa masaajidka ima weeye sheekada dhamme ee maaha aduu masaajidka ha iman. taasna inaan garanno waa lagama maarmaan. khubfiga halkaasuu ka jooga. waxaad kale ogtihiin xadiiska bukhaari iyo keyrkiisba ku yaalla saddexda shay oo la xarimay oo ilaahay uu noo nacay waxaa ka mid ah idaacatul maal, xoolaha oo la tuuro oo la baabi'iyo, iyadana ma ku jiraan xoolahan daraagga ahi iyagoo aan muhiim ahayn oo noloshii daruuro iyo xaajo midna soo gelayn, xoolihii haddana ma ku dhammaanayaan mise maya? iyadana jawaabteedu waa caddahay, qof walibana agtiisay taalle xogogaal buu u yahay, ayadana waa dhinaca. marka hadday noqoto idaacatul maal waa ka muuqataa, hadday noqoto khubfi iyo qurun waa ka muuqdaa, hadday noqoto caqli doorin waa ka muuqataa, hadday tahay xumaan kale inay soo jiido oo dembigaasi dembi kale uu kuu soo qaado. waxyaabihii uu oran jiray curwa ibnu zubayr waxaa uu oran jiray hadal cajaa'iba sida uu xusayo alxaafid ibni xajar markuu tarjamaynayo kitaabkiisa uu kaga warramayo taraajimta, marka uu kaga warramayo wuxuu yidhi haddaa aragto nin wanaag samaynaya wanaaggaasi walaalo kaluu leeyahay. yacni haddaa aragto nin wanaag samaynaya wanaaggan hadda aad ku aragtay keliya ma aha, xisaabaad baa u horreeya wanaaga, wanaagyo kalena waa u socdaan, wanaag wanaag buu dhalaa. haddaa aragti nin xumaan samaynaya xumaantaasi walaalo kaley leedahay. hadda intaan aad daahirka ku arkayso in badan oo kale oo aan daahir ahayn buu horay u sameeyey,
marka waa ka joogsan lahayn, waa isdhalayaan xumaanihii. Marka dhinaca markii laga fiiriyana xumaani xumaan bay dhashaa. Soomaalidu waxay yiraahdaan hal xaaraan iyo nirig xalaal ma dhasho. Marka lagama yaabo isagoo qofku sigaar cabaya oo khamra cabaya oo waxaa ku dhex jira in ay dhasho xifdi quraan, inay dhasho khamra la cabaa iyo sigaar lagu mashquulsan yahay, inay xifdi quraana dhasho, inay gabdha cafiifaada dhasho, inay akhlaaq wanaagsan dhasho, inay maxaanku araada alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar inay dhasho, ma jirto waxaasi wax jira ma ah, garanaysaa? Marka taa inaynu eegno waa lagama maarmaan. Bal dhowr xadiis oo masaladaa ku saabsan iyadan halkan aynu ka xasno. Xadiis saxiix rasuulku wuxuu ku leeyahay xarama allaahu alkhamra wa kullu muskirin xaraam, ilaahay khamrada waa xarimay, wax alla wixii maandooriya ahina waa xaaraam. Iyadana waxaan ula dan leeyahay arrintii ahayd itusi oo itaabsii xaggee lagu xarimay sigaarka iyo tubaakada iyo jaadka iyo howlahan xaggee lagu xarimay, itusi iyo itaabsi qofkii ku dheganaa baan dhinac kale ka tusaynaa, wax kasta oo maandooriya ahi waa xaaraam. Xadiis kalena wuxuu leeyahay xurimat itijaaratu fi lkhamri, dad baa odhanaya maya annagu sigaarka ma cabno iyo khamrada, laakiin waa gadnaayo, lacag baanu ka raadinaynaa, waxoogaa baanu ka cabnaya, afkayga ma saaro, balay iga tahay, weligay ma taaban, bela kaama aha oo been weeye walaale, waxaa adigu cunto iyo waxaa dharkiisa qaadato ama lacagtiisa ay ku gasho isku xukun un baa tihiin. Marka dhinac waxaaba dhici karta inaad ka daran tahay midka iskii u cabaaya, waxaad uga daran tahay ummaddii oo dhan baa ku dhex faafinaysa adaaba soo waarida oo dadka ku faafiya, oo adigu haddaa maalintii laba baakad cabbi lahayd dhowr boqol oo baakad baa iibisay oo dhowr kun oo qof baad ka waraabisay sigaarka dhargiisa, marka ma odhan kartid anigu ma cabee xaggaa la geeyaa. Marka yayna arrintu ina ka noqonin maxaanku idhaahdaa baktiga ma cunay fuudkiisaan cabayay noqonin. Taasina waa taa xadiis kalena sidaasoo kale uu rasuulku ku yidhi kullu muskirin xaraama, mid kasta oo wax dooriya oo maan dooriya xaaraam weeye. Saxiix bukhaari baa wariyey, iyo imaamu axmed, iyo imaamu muslim, iyo abu daawuud, iyo nasaa'i, iyo ibnu maaja, can abi muusa alashcari raximah llah wa radia allahu canh. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam kullu muskirin xaraam, wax kasta oo maandooriyaahi waa xaaraan. Wa ina cala allaahi lacahda, ilaahayna ballan iyo cahdi buu ka qaaday, liman shariba almuskir, qofkii waxa maandooriyaha acba, an yusqiyahu inuu ka waraabiyo, min tiinati alkhabaal, waxa tiinatu lkhabaal la yidhaahdo oo waa maxay, caraqi ahli nnaar, dadka ehlunnaarka ah wasakhda ka baxda in laga waraabiyo dadka noocaas caba baa ilaahay ballan qaaday, ballan bay ilaahay ku tahay. Marka bal adduunka halaagii aad isku halaagaysay ka sokow, aakhirana waxa ku sugaya haddaadan ka toobad keenin qofka waxaa ku dhaqmanow ama aan ilaahay ku ceebasturin, arrintaasaa ku sugaysa. Iyadana fiirso, waa lagama maarmaan. Waxaa dhici karta marmarka qaadkood inaad tidhaahdo maya anigu howlaha dadka ku maman ma ahi oo aad u isticmaala oo aad u cantuugo laba can leeya, laakiin marmarka qaarkood waa sunneeya, sida af soomaaliga ay dadku u yidhaahdaan munaasabaadka qaarkood, gaalada aad waxay u yidhahdaan ma qaan, markaad la sheekaysatid waxay yidhaahdaan markaad tidhaahdo ma cabtaa waxyaabaha khamrada iyo ma cabtaa, kuwooda la yidhahdo conservativeka dhexdhexaadka oo iska macquulka oo caadaad iyo ku dheggan baa waxay yidhahdaan maya khamrada ma cabo, laakiin munaasabaadka meeshii wadhan iyo ka jiraan, markii baartiyadu ay jiraan meelaha munaasabaadka ah un baan yaro ka badan kuwooda macquulka, isla kelimadii baad ku arkay dadkeenna muslimiinta qaarkeen inagoo leh ma cabe-e meelaha munaasabaadka buu ku taabtaa, bal qolaha meelaha munaasabaadka ku taabta oo aan aad isugu waalin iyagana aan fiirino xaalkooda. Wuxuu leeyahy xadiiskan iyadana kullu muskirin xaraam wamaa askara minhu alfarqu familu alkafi minhu xaraam, saxiix akhrajahu abu daa'uud waatirmidi can caaishata radia allahu canha. Alirwaa haddaad rabto inaad fiiriso albani, isagana waa ku yaallaa, xadiiska raqamkiisu yahay 2376. wixii isagoo badan ninkii isku waala oo labcan leeya maskaxdiisa doorin lahaa, af mugiyo haddaad ka taabatana isla wuxuu la mid yahay adiga oo intii badnayd sidii u xaaraan ahayd baa af mugiisna xaaraan u yahay. macnaha haddaad odhan lahayd ninkii markuu laba litir cabobay xaaraan tahay, laakiin af mugiisi iyo xoogaa laqluqashaay wax weyn ma aha, waxaa lagu leeyahay hadday labada litir waxay labadiisa litir xaaraan tahay, af mugiisna waa xaaraan oo ka midihi. taasna waxaan rabnaa iyadana dadka yidhaahda xoogaha lagu luqluqdo iyo mar baa la ka badaa iyo munaasabaadka lagu cabbaa iyo sheekooyinka kale
وأنه حالي سنين إيادنا جواب تيدي واتا أي أنه إيادنا إسكا إلالي موقف كيدا إيادنا تاس بانو قهرين وحيابها كالي وأي كم تاهي إنو سو جيدو هولها إياقاهو من دورين تاهي أي لاتي مادو وحا إيادنا كم دا وإنان مرنا إلاوي كارين ومن دورين تو أي وراتو وحي وراتا زيني دبادك وراتا هولها من دورين تا أوردن وحيابها زيني دبادك وراتا إنه يسيني دبادك وراتا براكتكالي وإنو أرقنا هذا إنه قول نمبا وضا أرقنا لكن حتى واحد ركيس أحاديث الرسول كماركو الرسول كهال ليو وأي ورا سعدان أفرسو حديث بخاري كوية الله أبو عامر يا أبو مالك الأشعري أي ورينيان أولياهي ما أركيسا وحو دقيس الرسول كأورانيا ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف ولا ينزلن أقوام إلى جنب علم يروح عليهم بسارحة لهم يأتيهم يعني الفقير لحاجة فيقول ارجع إلينا غدا فيبيتهم الله ويضع العلم ويمسخ آخرين قردة وخنازير إلى يوم القيامة أرنت أوفيرسو وحأوليه حديث كرسول كوحو كيرين وحأهان دونا وأهان دونا لابد منه أي تهي لقم مارمان أي تهي إني كتبعده قار أمد إذا الشيقر أي أمد إذا كمده إني حلاليستان وبرنيستان زينده إيا درك حريرته أهو الله حيرته إيا خمرده إيا موسيقى إيا هيسها خلاعات كأهو الله صعده وحانا دعي دونتا إني قلو إنتي ميل دير دقان بورا كوركيد إنتي دقان داد إنتي أوي مادان مساكيني أي وحكبر يايان دان أوي مادان أي رهدان برر نو إمادا ومركا برر إيبا إنتان لقارين إسلها بين نمدي عذاب إلهي ميرو وماركا إسابورتي لجبيو إيا ميشا إلا نولايين اللدوميو قار كالي أو ميشا آن جوغين إلهي أو بدلو أو ميشا بني آدم كأهايين لو بدلو دايرو iyo doofaro sidaana ay ahaadaan ila qiyaamadu ay ka dhacayso walaalayaalow ilaahay baan idinku dhaariyay qisadan si fiican aynu u fiirsan iyay ina ku dhaafin si degdeg ah aynu si fiican u fiirsan kulligeen hadiiskan waxaan anigu isleeyahay waxaad moodaa maanta in loo soo dejiyo annaga dadkayaga maanta jooga in laga waramayo oo kaliya oo ay tahay waxyaabihii qaybiyaadka ahay 1400 iyo kontumeeyo sano nabiga waaga waqtiga uu noolaa yaani 1400 iyo 22 sano hijrada ka soo wareegtay iyo 17 sano uu Makkah joogay marka la isku daro quraanku markuu soo bilowday ay 1430 sano iyo siyaada ay marayso markaad fiiriso xadiiskan waxaad leedahay waa arin maanta uu ka hadlayso oo kaliya maanta uu tilmaamaysa بل دنعي بدنا إنه إسكتوسنو ومعجزات الرسول عليه الصلاة والسلام إنه الرسول إلهيها وحق إلهي اللوجو والرمي أو سنجيب كيس كهذي بيدليل أته وحيا بدليل كأوي وحدت كي كم من نقندونا قار حلال كدجنا يزندا يدرك حريرته يخمرده يمعزفته معازفتنا ووحل وعلومات وتفاسير بدن بيكبر حيان معازفته وقارك وحي راهدين وحلقو فسيري فتح الباري إمام ابن حجر العسقلاني وحير الحافظ ابن حجر العسقلاني وهي آلات الملاهي وحيابها مركة ميلها لقوت منايو تمشد ميله هذا ألابت الله استعماله ويو وأي كم تهي ألابت موسي هذا كلا دون كوجاس كلا قصة ميو كوا الله أفوفك وقع أنت اللي قال دعك كوا لقط اللي قلت لفته كوا الله إسلك تاجو نوع يدون تبع هالنقد ألابت النوع عسوي قرطبي وإساقنا صورنا قليل وحو يريد الجوهري نينك اللي يراد أكسو قدبي الغناء ما يمعاسفت اللفت يضواه هيسها وليبا حمانتو أي كجر تضدك نقاتين أي وقيل أصوات الملاهي مركا وحا اللي يريد إسكدر أما واه هيسها أما واه ألابت هيسها اللقوتمو أما واه هوشو دانو إسكد حجرته معاسف مركا تاسا اللي يراهدا مركا تاسا يحلالي سريان وإكيريان المعازف الدفوف وغيرها مما يضرب به ساس وير ابن حجر معازف وحل يراهدا قربان نظر لطمه إيو وح الله وحي النوع يداس أولا قراعه وما أنت ألابت موسيقى ويا ما أنت وينون أبنون نقانا ويطلق على الغناء عزف وحيابها هيسهنا والغم مقعابا والغو إطلاقا يغنى والا يراهدا وعلى كل لعب عزف عيار كستنا عزف والا يراهدا نوع كستو عيارنا والا يراهدا واسوق ليسا ما أركيسا
وحاك روايتي ابن أبي مريم وحاكتا لي تقدو عليه القيار وتروح عليهم المعازف مركا وألابتي وحلقو قراعي يقبليه هيساي لبضا بواسو قليان مركا وجيدة يدو وحيته لبضا سبوا كمد با إمان دون قيامة كهر ومدى أمت محمد شيغن يسا آخر الزمان قار نوعا يلي دون با كمد وحلالي سنية وسندو أي أكتو حلال كنقونيسو إيوه marka maantana waynu naqaanaa zinadu mawaaqifta ay joogto shalaydan hadda aynu joogno arin aan aad uga xumaaday anoo og laakiin hadba maalintii mid kugu dambaysaa kugu naxdin badan baa la ii sheegay waxa la ii sheegay reer Soomaaliyeed oo gabadhoodii iskuulka looga yeeray oo la yirid gabadhiinu intii maado oo iskuulka lagu dhigayay kulli waa ay ku dhacday ilaa waxay ku dhacday maadada waxay ku faa'isto buunda fiican tii kanto ilmo hoodan kaga fiicnayd maadada zinada iyada raqam waahida gaalo iyo muslim bay iyada ka wadataa banu fiisada gaalo iyo muslim bay iyada baradhaaftay cid kasta iyada waxay ka qaaday maadada kaliya oo ay si fiican u taqaan oo raqam waahida ay ku noqotay zinaday noqotay zinada waa idin soo tafsiiraya waa taqaan in luqadda halkan waxyaaba loo isticmaalo marka waxaan rabin ereyadooda faraha badan inay isticmaalaan laakiin macnaheedu waa luqadda waa zinada taasay raqam waahid ku noqotay maanta waynu ognahay marka inay gaaladii inaka subxaanallaysato naaruhu iyaga kale subxaanallaystaan maqli jiray iyagii inay yiraahdaan tan idinka naga buundo badan tan idinka nagaga horeeya inayna yiraahdaan waxay ila tahay haddee waa unaynaynu meeshaan naalla weeye maanta zinadii baa la xalaalaystay heerkaasay marayaan waa tan kelimaddii shalay aan halkan ka akhrinayay ee ku aadanayd مثلا اخر زمن كوقت قال ما انت واحد جوغا واد غرانيسا مواقفته وحا اي تاي اي ميشا اي جوغتو marka inagu aynu dhowrsoonaan weynay oo ragga ay dhowrsoonaan waaya gabdhaheena dhowrsoonaan maayaan walaalaya hadalladii ninka la yiraahdo al-maqri allamat al-maqri markuu ka sheekeynay zinada oo ka gabiyay riwaaya kalena waxa laga sheegaa imaam shafi'i inuu yiri عفوا تعف نساءكم في المحرم وتجنبوا ما لا يليق بمسلم من يزني في بيت بألف درهم في بيته يزنى من غير درهم إن كنت لبيبا يا هذا فافهمي لو من يزني إن الزنا دين لو أقرضته كان الوفا في بيتك كان الوفا في بيتك فاعلمي لو كنت حرا من سلامة طاهر ما كنت هتاك لحرمة مسلم dhowrsoonaada haweenkiinuna waa dhowrsoonaanayaan ragow watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin war ka fogaada waxaan qof muslima u bannaan ku habboonayn ka fogaado ka cararo ka dheeraada ma arkaysa wuxuu yidhi qofkii sinaysta oo guri reerood kaga soo sinaysta 2000 oo dirham ama 2000 oo dollar ha ogaado gurigiisa lacag la'aan laga sinaysanayay gurigiisa lacag la'aan adiga kharash baba kaaga baxay waxaa lagu abaal marinayaa inay gurigaaga soo gasho oo reer islaameed markaad u soo gasho oo xumaanta ku sameeyso adiga gurigaaga soo galeysa abaal marintaadu saas weeyo hooyada walaasha gabadhaada qaraabadaada qoyskaaga meel aad ka naxday ku soo galeysa walidalika ninki soo islaamay rasuulka intuu u yimid ya rasuulallah anigu waa islaamkan waa qaadanaya wax walbana diyaar baan u ahay laakiin bahasha haweenka la yiraahdo kama marmi karo hawshaas mulac baan ku ahay nin waalan baan ku ahay hawsha nin nimadiisu kaamil tahay baan ahay dhinaca kama joogsan karo wixii kaloo dhan ifar marka itaa ma layga ogolaanaya islaam laakiin zinada la ii baneeyo alba daaqada yar la ii furay arrinkaa ma la iga yeeli karaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xikmadiisii cajaa'ibka ahayd ninkii mana tuurin mana oran adiga waa lagaa aqbalayaa bal adigu dhinacaaga iska joogo adigu ninkaaga laakiin dadka hawu sheegin waxba ma oran labadaa dhinac midna ma tegin wuxuu yidhi hadal fudud wuxuu yidhi ma jeclaan lahayd hooyada in laga sinaysto markaasuu yidhi maya gabadhaadana markaasuu yidhi maya walaashaana markaasuu yidhi maya arrimahaasoo dhan waa dhibe markaasuu yidhi waxa aad ku cararaysaa marka ma rag kale gabdhihiis iyo hooyooyinkooda marka oo aad leedahay la ifasaxuyaan la iga joojin ninkii markaasuu yaxyaxay markaasuu rasuulkuna u duceeyay qalbigiisa in ilaahay waxa ka caafiyo u fiirso marka haddaad suureysan lahayd markaad gabar aragto oo saa u waalan tahay haddaad suureysan lahayd hooyada adoo saa ugu cararaya ama mid kale ugu cararaayo gadaal baa u joogsan lahayd xiniyo dhabarkii ku tegi lahaayeen waad miyirsan lahayd laakiin ma rabti inaad waxaan suureysatid saa suura ninkaa shaacirka ah u leeyahay
ninkii reer guri ka sinaysta oo xisaab ka soo qaato gurigaaga lacag laan laga sinaysan zinadu deyn weeye haddaad qolo ka soo deyn qaadato gurigaaga iyadoo oofsan oo kaamil laga qaadanayaa oofsan arrin kale oo yaab leh wuxuu yiri haddaad markaagi hore xalaal ku dhalan lahayd dad muslima xurmadooda ma aadan kala dilaacisayn marka ninka zinada ku mamanow adaa faray kugu godan tahay inaadan xalaal ku dhalan markii hore fiiri hadalka culayskiisa لو كنت حرا من سلامة طاهر ما كنت هتاك لحربة مسلمين هداد هتوصنا الله إذا حلال كنا لطي والذا زينا دول لقاها كقيلين يسوكو بجرتين مير بعد قبلها إذا عقاها دمك لقل هاي مارك إيسا مارك إلهي قرآن كسدها إنه خمرضا أقاها الله إنه أوكلوا اللي رفجتنبوه إلهي وحير ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا هؤلاء نواننا هأكتقي ولا تقربوا الزنا أكتر هالتجين اللي آجيا ذا مركز إلهي وحي جد لقاده أو زينك حمي مجره تاسع وحي جد لقاده مركز وحن كودا زين ذي النوع عاصهيد با أم داني أي حلاشنا يان ورمي ده أنه ما أنت جوجنا ما قاله دكتور أنت أنه جوجنا بل إيجا شيء كي قبر أنت هو يد يد سحد ما لي بويل بي رعدة مركز أنت ويرت وحي تري نما ندي مقل مركز أي تري نا هوري هي أساس أفكا جهيسو markaasay maalintii dambe hadana bariday wiil isoo saaxiibkeed bannaanka u taagan yahay markaasay tiri maandhay erey kale ma ku sheegi kara markaasay gadaalintay u soo fiirisay tiri dhah waxaad oran lahayd markaasay ku tiri na maandhay kullay haddaan waxaan deynayn na maandhay cadda saabo yar cudurrada la sheegaya kugu dhicini kondom isticmaal heerkaas la jooga yaa waxa la heerkaas in maanta la marayo markaasay jawaabtaysi sana waxay tiri afkaaga idab u yelaniga ima xukuntida waxaan sameynayaa ana oga ana ka oga waaye waaka waxaynu qarbiga ka qaadnay waaka waxaynu soo doonay waaka dadka aynu korinayna waa kuwa inagaana soo doonana hadda cagaheena ku soo doonana riyu iyaga shabeelka lagu hooda ku raadsada la yiri inaga cagaheena ku soo doonanay cid ina soo qabsato sanki in ka gelisay male cid hadda laga kari la yahay war gurigiina iyo muslimiintii u noqdana waa inaga oo la xaq yaa aadna حقا ودقاقنا او اندها اس زويريا ورشلي دادان لوقدودا اقون او دلكودا اقون او دينتودا اقون او ميدبكودا اقون او او دلكودا اقون او عادودا اقون با لغا كري واي هوي يوروب يا ايغارسي انت انا لعق اد بخيسه مر ولبا اد سومرت ما انت انا كا كو دلاتو لبستن سو موغيد با وخا ليده او حقي جيرا حقي لو مرا ومي قلع كو بخايسا او ياك ني غارسينيا او سيده ييلا تسدي وحي ادي صحسوسيسي qali yar heer mudugu waa dad aad kaftanka ugu xun calaashan sidaas ayaga mahmaad hadii jir lagu soo qaata hadal la dhib badan u bay sheegana dadkoodana waa dad qalbi adag oo waxyaabo aan qariib bay sheegana aan dadku dadka kale ka xishooda marka gabar iyaga waxaad u qosleysan dalil waxay u tahay wax sheegay inay sax yahay gabar marka reerkaas oo mudu ka tagtay ba xamar tagtay ba leeyay markaas ay lix bilood maqray markay soo laabatay gabadhii gabadhi reerka u shaqeyn jirtay ariga digada ka guri jirtay yacayga soo jari jirtay aqalka dhisi jirtay maxaan ku raadaa riyuhu markay dhalaan maqasha markaysa maxaan ku raadaa iyo maarato u dhii qolka gelin jirtay wax walba reerka gabar u ahayd qabada intay soo gurto markaysa dhiilaha ka tuli jirtay iyo haruubka iyo haruub galada wax walba weelka deebin jirtay culi jirtay gabadhi sidaas ayadoo reerka la bogiyo wadana u ahayd ودين اول بدو قيس كا هي غير كسمايود كايغ راه لا هادان لوقته بدو غاده كو حدلي اني غو موقتا انت ام با غرانيا ايغا امبي وحو تاهي ملها مركا غودي سيداس اهي با مالنتي دمه حمر عادي لخ بلود بي كو مقني مركي سو لاباتي با سبيخي دمه ارورتي شهبا لا كرسدا وا تقان ارير باديه وحال ايمان دي عديس نو سوليس اريك عديس نوغا سوليس ايدو ملها كخيشانيس اسكا دغايسا غبر دغا نغولنا اسكا دغايسا اني رير مغال تانا توسيسا هوشان ايسا وحبا كا غرانين bay xaradi intay gashay meeshii ceesaantii ina ib yarahayd iyo intay ka soo qaban lahayd bay orgigii maxaan ku iraahdaa ina hareedaha intay soo qabatay xiniyaha ku dhigtay waxay tahay maxaa waay ma dhiiqaayo kani namaday waa masiibo wey walaalayaalow arrinkeena soo laguma mathlo dadkeena qarbiga jooga oo la yiraahdo wadankiini aada oo la maxaa waay intee loo maraa oo masqalihiisa caadi ma ahe alaabtan maxaa waay oo layd meesha ma jiro maxaa waay oo baabuur ku socda maxaa war yaa ilaahi yaqaan war waxa wey soomaalida waxay yidhahdeen waxay nabadeen waxay nabareen baa nooga daran
waraadeerow gacay haba aadine waxaan oo mukro naga dhaaf kibada dadkii kala hafidnayn luqadan ciidda ka badanaad ku hadlaysid haddaan naga deysa ka war haba aadine intaanoo fidna ah oo aad wadid oo intaan ma laga isticmaale oo tan laguma socde oo ciid waaye oo qiyaan baa yaalle oo diqsi baa jooge kaannaka khuliqta bi min khalqin aakhar meel kale in lagaa abuuray oo kale waxaasina waaqic maaha walaalayaalo